معهد heritage ee magaalada Muqdisho oo ay dawladda Kenya ugu baaqay inay joojiso dib u celinta qaxootiga Soomaalida oo ay sheegeen in tiradoodu ay ka badan tahay nus milyan oo ku sugan dalkeeda. Macadkani ayaa waxa uu soo saaray warbixintiisa ugu horeysay oo uu kaga hadlayo qorshaha dib u celinta qaxootiga. Waxaan ugu baaqay dawladda Kenya in dawladda Soomaaliya ay kala shaqeyso qaab nidaamsan oo dadkaasi loo celin karo. Warbixintan ayaa sidoo kaleeto dawladda Soomaaliya waxay ugu baaqday inay diyaariso hay-adihii soo dhaweyn lahaa qaxootiga. Cash Ibrahim Cashcuud ayaa warbixintaasi waxa ay ka wareysatay Cabdiraxmaan Ciinto, madaxa hay-addaasi. Waxaan ugu horreyn ay weydiisay dadka la celinayo tiradooda inta ay la-eg tahay iyo sida ay ku soo ogaadeen. Qof cilmi baara ah oo hay-adda ka tirsan ayaa u qurgalay nambaradan iyo tiradan. Waxa uu qofkaas cilmi baaraha safar ku tegay Dadaab iyo Nairobi, wuxuu wareystay madax ka tirsan dowladda Kenya, hay-adaheeda kala duwan, gaar ahaan hay-adaha amniga iyo hay-adaha qaxootiga u qaabilsan iyo hay-adda qaramada midoobe u qaabilsan qaxootiga. Marka tirada waxaa halkaasaan ka soo aruurinay, qiyaasna waaye tirada, waana inta keliya inta register garaysan oo hadda UN-ka iyo dowladda Kenya u qoran waaye. Laakiin waxaa dhici karta tiradu inay inta aada uga badan tahay oo ay jiraan malaha boqol kun oo kale oo aanan u qornayn hay-adda qaramada midoobe ee qaxootiga iyo dowladda Kenya toona aan u qornayn. Caynta markaa waxaad ka warantaa 600,000 ee qaxootiga Soomaalida ah way kala duwan yihiin qaxootiga Soomaalida ee jooga waddanka Kenya. Waxaa jira qaar magaalooyinka ku nool oo iskood isu maamula oo eheladooda ku nool, iyo qaar ku jira xeryaha qaxootiga ee Dadaab iyo kuwa Kakuma ku yaala isla waddanka Kenya. Marka qaxootiga 600,000 ee kuna ma la sheegay dowladda Kenya halka ay doonaysa inay ka celiso? Ma magaalooyinka mise waa xeryaha xataa way ku jiraan? Waxaa jiray amar ka soo baxay laan dowladda Kenya u qaabilsan qaxootiga oo ahaa in qaxootiga Soomaalida ah ee degan magaalooyinka oo dhan ay dib ugu laabtaan xeryaha qaxootiga. Xerada ugu weyn oo Soomaalida ay ku jiraan waa Dadaab, xerada labaad oo Soomaalida ay ku jiraan waa Kakuma, xero la yiraahdo oo ku taala suudinta ay Kenya la leedahay Uganda iyo South Sudan. Marka halkaasaa la yiri horta ku noqdo, laakiin waxaan kaloo cilmi baaristeena ku ogaanay in uu jiro hindise ay hadda ay wado dowladda Soomaaliya, hindisahaas oo dowladda Kenya ay kala shaqeynayso, inkastoo aanan hubin inuu hirgeli doono in kale, oo ah in qaxootiga Soomaalida Dadaab degan xeryo qaxooti looga dhiso meel ku taala meel u dhow magaalada Balad Xaabo. Marka dadka hadda meesha ay joogaan oo 100 kilometer gudaha Kenya ku jirta, inta laga soo raro xeryo kale qaxooti halkaas looga dhiso, hindise keliya arrintaas hadda ku siman tahay, weli heer hirgal iyo fulin ma aysan gaarin. Marka waxaa moodaa in dowladda Soomaaliya iyo Kenyaba aanay si aysan si fiican uga fiirsan ay u hadal hayaan arrinta celinta qaxootiga. Marka xeradan cusub aad sheegaysa hindisaha Balad Xaawo ku dhow, ma dhinaca gudaha Soomaaliya ku jirtaa mise weli waa gudaha Kenya la joogaa? May waxaa laga qorshuhu wuxuu yahay in laga furo dhinaca gudaha Soomaaliya laga furo. Marka taana arrintaasi saameyn weynay leedahay oo xagga sharciga ah. Hadda dadkani markay Kenya joogaan waxaa loo aqoonsan yahay inay yihiin qaxooti caalami ah, laakiin markii xeryo laga dhiso gudaha dalka Soomaaliya ma noqon doonaan qaxooti, waxay noqon doonaan wax IDP loo yaqaano, ama dad gudaha dalkooda ku barakacay, barakacyaalay marka noqon doonaan. Marka arrintaas waxaan rabaa inaan aada hoos u xariiqo inay heer hindise hadda marayso, oo aanan ilaa hadda tallaabo rasmi oo la taaban karo aanay dowladda Soomaaliya Kenya toona aanay qaadin. Laakiin annagu waxay noogu muuqatay oo keliya markii aan cilmi baaris ku sameynay in hadalhayntan ah dalka dadka hal celiyo oo dhan ay tahay mid dicis ah oo aan heerkeedii la gaarin, saameyn amni oo weyn ku yeelan karta gudaha Kenya iyo xitaa Soomaaliya oo hadda soo kabanaysa, saameyn dhaqaale ku yeelatay xaafada Isliyo kale oo dhaqaalihii uu hoos u dhacay, sidoo kalena yeelan karta maaragtay dhibaatooyin kale oo dadkaas qaxootiga masaakiinta soo gaaraya. Waxaad markaa ka warantaa xogbaaristaad ku sameyseen arrintani, ma lagu ogaaday waqtiga rasmiga ah ee dowladda Kenya u qorshaysan amaba ay ku talay jirtay in dadkani ay ku celiso Soomaaliya? Dowladda Kenya waqti rasmiga runtii ma aanay qaban. Keliya waxaa soo baxay hadallo ka soo baxay mas-uuliyiinta Kenya oo ha noqdaan dadkan, laakiin waxaa jirtay in labada madaxweyne markii ay kulmeen ay isku afbarteen in laga fakaro dadkan sidii si isku habaysan oo qaabaysan dalka Soomaaliya loogu celin lahaa. Annaguna ka hay-ad ahaana waxaan hadda baaqaynay iyo talooyinkeena waxaa ku jirtay in sidaas si qaabaysan oo isku habaysan oo orderly ah dadkan loo celiyo. Hadda hindisahan annagu aan aragnay la leeyahay xeryaha laga dhiso Balad Xaawo agteeda, qorshihiisu uu yahay in sanadkan aakhirkiisa xeryahaas la dhammaystiro si dadkan badankooda ay uga soo dhammaadaan dalka Kenya oo ay usoo dhammaadaan gudaha dalka Soomaaliya. Dabcan laakiin waxaa arrintaas ka ratibmaysa arrin aan loo qastin oo ah
qaxootiga soomaalida ee Kenya jooga gobolada Soomaaliya oo dhan ay ka yimaadeen marka hadii la yiraahdo dadka lagu celiyo kala hal gobol maxalan hadda balad xawo oo gobolka gada ka tirsan oo kala lagu celiyo taa waxa dhici karta dadka badankoodu waxay jeclaan lahaayeen goboladii ay ka yimaadeen inay ku noqdaan meelayna ka imaan inay ku noqdaan marabaan marka kayad ahaan maxaad ku talisay anagu dawladda Kenya waxaan kula talinay in ay horta ka laabato yaristan ay ugu yartay qaxootiga Soomaalida inay ka noqdaan dalka Soomaaliya inay ka noqdaan dalka Soomaaliya inay ku noqdaan waxaan kala ugu baaqnay in ay kala shaqeyso dawladda Soomaaliya ay la shaqeyso iyadoo u mareysa guddi wada jir ah oo ay dawladda Soomaaliya iyo midda Kenya wada sameysteen dawladda Soomaaliya waxaan ugu baaqnay in ay la shaqeyso dawladda Kenya oo laga fakaro si nidaamsan dadkan inay u soo noqdaan in la diyaariyo hay-ado qaabili kara dadka Soomaalida oo hadda dalkii waa kasoo kabsanaya laakiin xilligii la rabay weli lama joogo marka bal horta hay-ado arintaas qaban kara in diyaariso hay-adda qaramada ee qaxootiga u qaabilsan oo dadkan hadda intooda badan ay register gareysteen waxaan kula talinay in iyana ay dadka qaxootiga ah u fududeyso kuwada hadda rabay inay iskood u laabtaan inay talo iyo tusaale iyo maaragtay wixii kale ay ku tari karto ay ku qabto marka talooyinkaas aan u soo jeedinay kaasna wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Ceentwe madaxa macadka Heritage oo u warramayay Caashi Ibraahim Caashi Cuud.